halkani waa daqiiqadaha wararka taariikhdu waa 6 bisha maarso sanadka 2024 afrikada barina saacadu waa 8:00 fiidnimo oo goa qodobadan idin haya caawa waxaa kamid ah khilaaf xoogan oo wili ka taagan garoonka diyaaradaha wasaaradda gaadiidka ayaa tikid walba oo dalka gudihiisa looga duulayo waxay ku soo rogtay $9 oo la garan waayo waxay tahay canshuur ma ahan wax kalena laguma sheegin boqolaal qof baa maanta xayirna oo markii dambe ra'iisul wasaare xamse cabdi barre uu diyaaradaha u fasaxay xukun dil ah oo lagu riday sayid cali oo lagu helay inuu xaaskiisa dilay abuukaataha u dooday ayaa sheegay inuusan ku qanacsanayn xukunkaasi rafcaanna uu ka qaadan doono maxkamadda waxay soo saartay laba xukun xukun oo tilmaamaya ciqaab iyo xukun tilmaamaya racfaan qaadasho annagu waxaan xaq u yeelanay in aan qaadanno xukunkii tilmaamaya racfaan qaadashada xukunka asaga ahna racfaan aan ka qaadanay dastuurka weli waa la isku haystaa waana lagu kala aragti duwan yahay culimo shirtayna waxay sheegeen heerka ciqaabta ee soomaaliya in daaqadda laga tuuro dib dambana aana loo isticmaalin shacabka hubka ku wata magaalada laascaanood oo digniin loo diray ururada siyaasadda ee soomaalilan oo dacwad u gudbiyay maxkamadda sare ee soomaalilan iyo qodobo kaleba aan ku bilaabay garoonka diyaaradaha ee muqdisho ayaa boqolaal qof ay maanta ilaa shalay ku xayirnaayeen inkastoo markii dambe diyaaradaha la fasaxay arrimahan waxay salka ku hayaan lacag la sheegay $9 inay tahay oo wasaaradda gaadiidka ay ku soo rogtay qof walba oo rakaab ah oo soomaaliya gudaheeda u dhoofaya lacagtan canshuur ma ahan kumana dhacayso khasnadda dowladda ee wasaaradda maaliyadda wasaaraddu waxay codsatay in shirkad gaar loo leeyahay lacagtan lagu diro shirkadaha diyaaraduhu way diideen in lacagtaasi ay bixiyaan muddo 8 saacadood oo xiriir ah ayaa boqolaal qof oo rakaab ah oo muqdisho ka dhoofayay ay garoonka tubnaayeen waa la rafaaday silac iyo saxariir ayaana ka dhashay dadkaasi oo kuwa xanuunsan kuwa waayeel ah iyo caruur ba isugu jira xaaladduna sidan ayay ahayd kadib garoonka waxaa yimid xamse cabdi barre oo rakaabkiina la hadlay duulimaadyadiina fasaxay ra'iisul wasaare xamse cabdi barre wuxuu sheegay inuu arrinkan si shaqsiyana u geli doono waxna laga qaban doono lana baari doono lacagtan waxay tahay iyo halka la geynayaba soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ugu musuq maasuqa badan dowladda hadda jirtana waxyaabaha lagu eedeeyo waxaa ka mid ah shakhsiyaad iyo shirkado gaar ah oo qandaraasyo gooni ah loo xiro iyadoo miisaaniyaddana aanan la marinin canshuurtaasna aysan ku dhicin jeebka dowladda wahagaag wararkii muqdisho ayaan ku jirnaaye sayid cali oo horay loo sheegay inuu xaaskiisa gubay islamarkaana dilay ayaa xukun rasmi ah maanta uu ku dhacay sayid cali waa lagu helay dembigii lagu eedeynayey waxaana lagu xukumay dil toogasho ah jawiga maxkamadda markii xukunkan la ridayey sidan ayuu ahaa waxay eedeysanay sayid cali macalin daa'uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 89aad fikradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta soomaaliyeed waxay dembiile sayid cali macalin daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah ahna qisaastii marxuumad luul cabdicasiis maxamed xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay balse abuukaatihii u doodayey sayid cali ayaa sheegay inuusan ku qanacsanayn xukunka maanta dhacay maxkamadda waxay soo saartay laba xukun xukun oo tilmaamaya ciqaab iyo xukun tilmaamaya racfaan qaadasho annagu waxaan xaq u yeelanay in aan qaadanno xukunkii tilmaamaya racfaan qaadashada xukunka asaga ahna racfaan aan ka qaadanay wahagaag dastuurka iyo wax ka beddelkiisa waa la isku haystaa xildhibaanada qaar baa diidan oo waxay sheegayaan arrimahan dastuur beddel inay ka weyn tahay qodobo badan ayaa la isku haystaa xamse cabdi barre ayaa maanta ka hadlay dastuurkan iyo sida loo beddelayo fursad fiican baan haysanaa qof kasta ayba waa ogtihiinoo markii uu madaxweynenimada rabo wuxuu ugu horeeya uu yidhaahdaa dastuurkan dhammaynaya waan dhammaystiraya waa ballan marka tanina tiin bay ka mid tahay xasan wuxuu ka mid ahaa kuwii lahaa dastuurkan dhammaystiraya cabdiqaadirna uu ka mid ahaa marka waxay ila tahay dastuurkii marka kiyun baa la dhammaystiraya laakiin mar kasta dhaliilaa jiraya doldoleelaa jiraya
perfection مجر يعني النوع أوفي عن مركو جوهر سوي دع كرتها إن هذا هي الوديع كرتها لكن أنا صد القاضي إنه أنا نو قلنا إنه المؤسسات كنا إن الشقيان إنه قلنا وحنو أركيا يعني إذا وحوجا عدالة هين وحي بري فرماج اللي جديدي يحلق اللي جديدي يجورت اللي جديدي يمانته وحصعدة إلا مقارنة يا وحنو أركيا مثل عدالة كتير دب هالوجو النقطة وحاسي وحي هين جورت هين سيدا هين يوح هذا الصعدة جورت يهين يوح يهين يرد مركا لا بقى ريموت أو أن وجه المقاربات كده حاجة مقارنة عن حاجة كريدة من بين قنكرة مركا تاسور تنتهى سنكده لها رأي إسكا هذا مدحوينه وهجاك حرك عقابته أو صنادب بدن لوجود أقميي سؤال بدن بقى كتاجر علماء وين أو مقدشة كشرتي aya hadda waxay soo jeedinayaan in xeerka ciqaabta gabi ahaanba meesha laga saaro lana tuuro waxaan si adag u soo jeedinaynaa in xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo aan ku saleysanayn mabaadiida Islaamka lagu bedelo xeer waafaqsan shariicada Islaamka kana jawaabaya baahida cadaaladeed ee dadka Soomaaliyeed si waafaqsan shariicada Islaamka todoba waxaan ku baaqayna samaynta hay'ad fakir saxid ah iyo xarun cilmi baaris oo daboosha baahida loo qabo fahamka dawladnimada casriga ah oo hanuunsan iskuna xirta culimada iyo bahweynta siyaasadda si ay u sahlanaato wada shaqaynta iyo wacyigelinta bulshada waagaa daqiiqadii wararka baahinteenii fiidnimo ayaan wali ku jirnaa urrada siyaasadda Soomaaliland أي دعوة أوجد بيا محكمة سرعة سومالي لان. يدو أي تاجينهن قلافية كل الدوان أو حركة دورشوين كقصاصا. إسلام أركان أولي اللي يسقها يستو. دورشة الصوص عتى نوفمبر. سيدا يود عيسو. يولي با هو أنت ذا أه. إن دورشة إسم وقت جاي ذا كده بمرد دونين. وإحنا ديدنا هاي قضاء أي كم كيهين إن طبعا سنة وحسب جليسن كيسقى أه ليلة هذا لا بكرة دورشة حتى نفرقته كحكته. لا يلاحظ محاكم لحظاية يهدي من الحويلة من ذكرين لوس سمايو ويلكر ليس أورو إن حسبيده إن قلب كوكبي كنت نادلا يلاحظ حير كم وحلا قدر قيا عده رتيد على تي أو أي كم ديهين محاكم لحظاية سيد وشيء جي أورو هذا ما أنت ترى يا حسبيدي هرو ترى أو إلا حقس من إلا يلاحظ حدي أورو هذا دورشدو إن صدق حسبيده دورشدو إلا إسكوب بيقول الله يلاحظ قار حق الآن دورش مدحوينة تحقوق اسكم مدن الله قارنا حق الآن دورش قارة وحل إيسا سارو قابك الإيسا ساري حيردنا عنو حيركو عدينين وهجاك ورر لاس عانوت كسبسان أيا نوصر سعوداي هايقفو غانينا ودقون سياد واحي كميتاي بارلمان كينيا غاريزا لغا صوت دورتا meel fagaara ay ka sheegtay dhibaatooyin gabdhaha muslimiinta ka haysta marka sharciiga baasaboorka ay qaadanayaan waxaan ka codsanayna ma aha inaan ku jijiidano waan ku jecelna walaalkeen baate laakiin maxaa rabnaa adeega muslimka in si xaqiiq loogu adeego culumaate afki aan ku dhahay nadiif waa sheekh barina waan ku dhahay waa sheekh nin culumaate dadka ka agdhada waa laga yaabaa inay ku sheegin inay buliftin biyalaante dadka ku dhada waa laga yaabaa inay ku dhinshataa waqa biyalaane dadka ku dhadhawaa laga yaabaa inay ku dhihin caafimaad ma leh laakiin ani maadaama walaashaa ka yaraanahay oon haddana kursi hayo laazim waa inaan ku dhaho maanayga maaha waana ku jecelnahay ogo baara gabana ii soo ducee rabadaan baa cafis baa iga tahay rabadaan kadib ay noo tahay wahagaag haatanna laascaanood tan iyo intii dadka deegaanka iyo maamulka s c qaatuma ay magaalada la wareegeen waxaa jira boqolaal shacab ah oo aan ciidan rasmi ah ahayn oo qoryo ku dhaxwata magaalada arrinkan waa laga deyriyey balse hadda taliyaha ciidanka booliska ee SSC Qaatumo ayaa digniintan diraya in hubka aan magaalada la marin la yareeyo dadku hubkooda dhigtaan guryahooda ama xeryahooda wixii ciidamada ka tirsan xeryahooda ay soo dhigtaan waayo waxaa dhici karaa in iyagoo fara ka ciyaaraya qaarkood sidii horeba u dhacday inay xabadi ka fogaato ay ku dhintaan marka qoryo la laalaasado amniga kuma fiicna waxaa sii dheer
هي أدا إيمانا يدلك هي أدا سدي أركان هو بسوق للو وريق يلو ورديو هي حبد لفديو يدلك ما إيمانا يعني راعود بس سدع شكور يا إنسو اللي يرادو وقابل سن شقوين كهي هذا إني يمدان دلكن إس سي إني شكتو يتمد وقيميني سي مقالة أمن جد السودية مركز هذه دل يرادي هو كي وستان وحبد اللي يرديو وعدو قاتنا هاي هذه دي من السمرة وهجك دقيقة دي وركة عاوا وانا جا إنتاز واتكم هالسنتين دا وشدينا تاني يكون ضمبه نبتقليو.